askartan ayaa lagu aasay godad dhulka hoostiisa mara oo u dhow qabriga boqorka si ay u difaacaan aakhiro. samaynta ciidanka Terracotta waxay ahayd hawl muhiim ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dhaxalka boqortooyada iyo in la ilaaliyo aakhiro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ciidanka Terracotta waa ururinta sawirada ciidanka boqorkii ugu horeeyay ee Shiinaha, Qin Shi Huang. waxay ku taalay magaalada Xi'an, gaar ahaan gobolka Shaanxi ee dalka Shiinaha. ciidanka Terracotta waxaa la sameeyay in ka badan 2000 oo sano ka hor, intii u dhaxaysay 246 iyo 206 Ciise hurtiyay. ciidanku waxa uu ka kooban yahay 10 farshaxan oo ay samaysay boqortooyadii ugu horeysay ee Shiinuhu, kana kooban askar, fardo, gaadhi faras iyo sawiro kale, kuwaas oo mid walba leeyahay astaamo u gaar ah. askarta ayaa lagu aasay godad dhulka hoostiisa mara oo u dhow qabriga boqorka si ay u difaacaan aakhiro. sida ay aaminsan yihiin Shiinihii hore, boqortooyadu waxay u baahan tahay inay la socdaan ciidamo difaaca aakhiro. askartani waxay bixiyaan aragtiyo qiimo badan oo ku saabsan tiknoolajiyadda military, dharkii, farshaxankii iyo dhaqankii boqortooyadii Qin. waxaa loo arkaa mid ka mid ah daahfuryadii ugu qaalisanaa ee la helay qarnigii 20aad. marka laga soo tago ciidanka, qabriga boqorka waxaa ku jira alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhagaxyo qaaliya, dahab iyo naxaas. sidaas oo ay tahayna, qabriga laftiisa ayaan si buuxda loo soo saarin sabab la xidha warwar ku saabsan burburka soo gaadhi kara alaabta qaarkii, taas oo la rabay in mustaqbalka la isticmaalo tiknoolajiyadda casriga. ciidanka Terracotta waxa uu ka kooban yahay 10 farshaxan oo ay ku jiraan in ka badan 8000 oo askari, 520 faras, 130 gaadhi faras, 150 ciidanka fardoolayda ah iyo sawiro kale. waxa aad u adag in la ogaado tirada saxda ah ee fardaha loo sameeyay ciidanka, maadaama qaarkood ay dhici karto in muddo hore waxyeello soo gaartay ama ay burbureen. waxa la sheegaa inay ku kala sugan yihiin 3 god oo waaweyn kuna dhow xabaasha boqorka. faras kasta oo ka tirsan ciidanka Terracotta waa mid u gaar ah astaamihiisa, guuto kastaana way ka duwantay guutada kale. samaynta ciidankan waxa uu qaatay in ka badan 25 sano. sidoo kale, shaqaalihii farshaxanka ah ee sameeyay ciidankan waxa lagu qiyaasaa inay ka badnaayeen 500,000. Qin Shi Huang wuxuu ahaa boqorkii ugu horeeyay Shiinaha. waxa uu caan ku yahay inuu mideeyay dowladihii Shiinaha iska soo horjeeday iyo aasaaska boqortooyada Qin oo ahayd boqortooyadii ugu horeysay Shiinaha. waxa uu hirgeliyay dib u habeen badan oo ay ku jiraan samaynta hal luuqad oo qoran. Qin Shi Huang ayaa sidoo kale bilaabay dhismaha darbiga weyn ee Shiinaha, kaas oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuduudaha waqooyi ee Shiinaha si aanay ugu soo duulin qabiiladii reer guuraaga ahi. waxa kale oo caan ku ahaa inuu si xun ula dhaqmi jiray dadkiisa iyo caburinta culimada. wuxuu gubi jiray buugaagta culimadana nolosha ayuu ku aasi jiray si uu meesha uga saaro fikradaha iska soo horjeeda, awoodiisuna u adkaato. boqorkan 3 jeer baa la isku dayay in la dilo. kiisa labaad waxa uu ahaa nin ay saaxiib ahaayeen, kaasoo markii la qabtay uu boqorku amar ku bixiyay in indhaha laga soo saaro. ciidankani gebi ahaanba waa ciidan laga sameeyay dhoobo iyo wax la midka ah. sidaas oo ay tahayna, waxa loo qorsheeyay in ay aakhiro boqorka difaacaan.